وددا ايان مركو هره قودب كو اورنيا قودب كلانا ما راعين ان سيدا قوليهن لي سو غابي انا وحن جعل هيناني انا اي قلم داري ان وددا مركو هره ان يركو اورنيا وددا دي ولا تلمامي برنامج كيدرو ولا تلمامي مدحوينها دغخ دغاي بلغوبد لو دغاي غوب جوغنا وانكا الحمد لله رب العالمين وينو بلوني لما يستر كيدنا لما يستر كيدنا مدحوينها اللي قسمي ولما عنو ورن ما يين تاسان نو سمي يين تان نو سمي يين مدحويني وحي نقلينا ديل بي نقلينا ديل كاي نقلينا وحويا عدي انا وانو قلسة انا اتنطن بس orta taayada intaas aan ku soo koobayayo baashan iyo yareer ku isku xidhan yihiin reer ka arintiisu wadadaas ku yib galay iyada intaas aan kaga gudbay aan waxa kale oo jecelay inaan raaciyo nabadgelyada mar walba inaan xusnaa waa muhiim mar walba inaan nabadgelyada xusnaa dowlasheena ku xidhan mustaqbalkeena ku xidhan maanta waxaynu ka fakaraynaa horumar iyo wada aynu samaysano hadday nabadgelyadu inaga xumaato midna ka fakiri mayno waa inaga lumaysaa waxoo dhan waa inaga lumayaa dhibaatooyinkan iyo hadalladan iyo waxa soo baxbaxayaana waxay calaamad u yihiin in khalkhal la geliyo nolosheena iyo nabadgelyadeena halkan waxaan ka tilmaamayaa mala carabka laga yara dhowrayaaye qoladan habar yoonise halkan ka buuqday madaxweynaanaha ka damiino oo nabadgelyadooda la qaabilaya wixii ay ku qaldan yihiinna waan ka qabanaya wixii ay daw ku leeyihiinna waan kuula imanay ayada intaasaan ku koobayaa qoladaana sidaasaan ku dejinayna sideedaba habar jecel horta mucaarid loogama baahna qoladan habar yoorisna mucaaridnimada waa lagu ogiyey inay ku baaqdo barnaamijka ku burburisa loogama baahno labada midna loogama baahno inuu mid waliba da ismuujiyo yidhaahdo anugu nacaynkaasana anugu nacaynkaasana feeraha kale u daayay islabaro feeraha kale islabarogaa loo daayay sideedaba marka dadku ay yidhaahdaan aniga marka arrinku gale ee la galo in dadku ay ka hadlaan anigaa waxaasa ama anigaa waxaasa hargeysa waa caasimaddii somaliland maanta anigaa la iyo anigaa lahaan jiray anigaa soo horgalay iyo sheekadeeda waynu isla wada garanaynaa intaynii ku dhaqnaan jirtay hargeysa waxba sii faahfaahin maayo ha laga daayo hargeysa anigaa leh ha laga daayo waa caasimadii dalka waxa weeye meeshii somaliland ku soo hiranaysay waa quruxdii dalka laga daawanayey yaan la odhanin reer hebel haddaanu nahay annagaa meesha iska leh taana intaasaan kaga gudbayaa anigadi waxay dhigina dhaxalsiisay in xitaa la galo xuduuddii ilaahay subxaanahu watacaala iska lahaa oo dadka qaar ay yidhaahdaan annagaa risiqa hayna haddaanu berbere iyo jarno wajaale risiqaanu idinka jaraynaa noolaan maysaa annaga xaggana ilaahay naga biiliya dhul kalena lagama biiliya dadkaa laga daayo dalka waynu usoo wada dhimanay waynu usoo halgannay berbere marka la tilmaamayo intii markii ku jirtay halganka ku soo jirtay ee somaliland hadda cid walba lahayd ma odhanaya isaaq u keliya haddee soo halgamay samaruun baa ku jirtay
عيسى كتري بالبهنتا كتري والسجل با كتري انت الشمال لانك كوب انت با كتري بالبرا وي وضع كلاي واكم اللي كشي انا يا مان مشيتين با كتري حتى محمد كايوب باتي وحن لاي يان لا شيغان ان بيل كميدا دولك اون لورانين ميشا انيغا اسكالي دكا كلا ملا انت وحن اغلا دردار ميا waxay inaga kharibaysaa af Soomaali xumin waxay kharibaysaa nolosha dadka kharibaysaa marka waxaan leeyahay dadkuna halka waantoobaan meesha aniga hale hargeysa aniga hale fan aniga hale hal laga daay madaxweyne waxaan ku soo koobay waa laga yaabaa dadka qaar inay ilaadaan madaxweynaha iyo waxa ka dhaxeeyay suldaanka fuux yarba malaa ka dhaxeeyay madaxweynaha dawan waan weeshino barnaamijyo iyo waan rumaysanay qodobkan kaga baxaya waxa weeye maanta ka hadli maayo mashaariicdii hore aan kaala hadlay maalintii beligwelle ayuu joognay baa waxaan ku yidhi waxaad ka dhigaysaa beligwelle waxaad tiriyay waxaan ka dhigayaa Camp David baan ka dhigayaa dabeetaaniguna kelmad yar baan ka soo hesiyay waxaan ku yidhi Sharma Sheekh uu nooga dhig ha ka dhigin Camp David maanta halkii markaa hore aad saliga ku seexanaysay aad cawda yar ku seexanaysay ilaahay mahadi weeyaano calaamad iyo astaantii ay lahayd hordhaceedii waad ka samaysay halka xaruntii guri baa ka dhisan waad deyran yahay waad geli kartaa waad seexan kartaa waa meel lagu noolaan karay noqon wuxuu ilaahay lagu mahadiyo wey inta kale siyaadadaana insha allahu tacaala waa ku dari doonta هاوي وي شافك شرب الشيخ نو اسكي من دور ان وحن انت هكو دريا برنامج كي بيه هل كان بويد مدحوين اللي قرشين يو دي بطر وحن كوري خوشة دي كده اي يو حافظها بيها او شبع دي بطر وحن الهي درور زي ردور لك نعموين كي الهي بيدا كمي توبوح على اقبال ايو اما برنامج كي على اقبال ايو أي أستمع هذا هاي معنوي كإلهي نين الدور هو كسبا مركا وحن كوسو كوبي يا مدح وين أدي قو أدي هذا ماتن أن بيه وان كافر رنا نجا سماي سندون إن شاء الله تعالى هل كاسم بين نجيك دقنت مال كلا أو أرين كيو كده جيي متي هل كاسم أنا أقول لك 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 أن